بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داو ديال ملك سودونو دعالة كجوكتان وحنو دلالنا هاي وبرامشديني أنو انت بلاني كيوسو تمينيني أورو تي في وبرامش كيني أسبوعي هوري هل كان قبحي غيب تي سيكالة يونو مانت هل كي كسي ودي دونا وحنو غمو غاد درن برامش كحالة دا قبل كجدو يقود أحان سياسة دا قود اي سوماليا وحنو فلانقيد دونا لول أهرموت أو كوح تحلوغا أمكو فوغان قبل كجدو kuwaasoo kala ah arrimaha dhaqaalaha waxbarashada iyo amniga sidoo kale waxaanu qaadan dhigi doonaa khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaastay gobolka Gedo oo isugu jira kuwa dhul beereedka macdanta saliida arrimahaas oo dhan ayaan runtii insha Allah kaga hadli doonaa barnaamijka waxa igu martiyaa aqoonyahan Cabdi Maxamed Shire oo ku magac dheer Asad Jiicu Asad waa xubin aad u firfircoon dalka Mareykanka ku nool kana shaqeeyo arrimaha dadka soo galootiga ah iyo isdhexgalka bulshada waxa uu qayb kale ka yahay arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda iyo waxyaabaha ka socda iyo waxa uu ka qoraa mudan ay ku soo dhawaa Aero TV oo Faisal wa mahsan tahay assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh jumca mubaarak wa dhawaa wa hagaag jumca sidoo kale ayaan ku leenahay jumca wanaagsan barnaamijka ayaan ugu gudageli doonaa su'aashayda koowaad ee doonayna wax ka weydiiyo bal xaaladda guud ee gobolka Gedo hadda uu ku sugan yahay maalmahan ama xaaladdu hadda ku sugan yahay dhinaca amniga ayaanu ka bilaabinaa inooga waran ku soo dhawo mar labaad waxaan rabaa inaan Faisal kaaga mahadceliyo adiga iyo baahda Aero TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan doonayo halkan inaan ka salaamo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka aan u gudbo gobolka Gedo xaaladda hadda uu ku sugan yahay gobol ahaan waa xaalad aad u wanaagsan marka loo eego amniga waxaad ogsoon tahay gobolkaasi waa gobol aad u ballaaran oo xuduudo la leh dowladaha Itoobiya iyo Kenya isla markaana marka loo eego Soomaaliya heerka nabadgelyada waa gobol ay suuragal tahay dhibaatooyinkii badnaa ee ku dhacay Soomaaliya waqtiyadii dambe uu ahaa gobol ay baartay yarayd dhimashada dadka ku dhimanaya gudihiisa oo marka laga eego waxyaabaha abaaruhu iyo waqtiyaha ay sababeen laakiin waxyaabaha amni darrada ka jira dalka Soomaaliya marka loo eego waa gobol aad u deggan oo xasiloon oo ah heerka nabadgelyadiisu waxa loo oran karaa meelaha ugu fiican Soomaaliya ayuu ku jiraa waa hagaag gobolka Gedo dadku markay maqnaal inta badan hadaan kaftan ku daro dad gooni ayaa maskaxdooda ku soo dhaca laakiin gobolka waa gobol waxa la yiraahdo dhaqan isku dhafan ama multicultural ah oo beelo kala duwan oo Soomaaliyeedna ay degan yihiin wax soo saar badan iyo kobaca dhaqaalahana qayb weyn ka ah arrimahaasi maxaad nooga sheegi karaysaa iyo sida aad sheegtay inay amniga inta badan ay ka qayb qaataan beelahaasi wada degan gobolka sida aad la socono gobolka Gedo waa gobol aad u ballaaran oo ah gobolka la oran karo basketkii Soomaaliya dhulkii wax beereedka Soomaaliya marka loo eego shabeelle marka laga eego matalan afgooya zone iyo dhulka noocaas ah Gedo waxaa la oran karaa waa gobol leh dhul beereed aad u ballaaran oo waxa mara wabiyada Jubba iyo Dawo Jubba oo dhabtay Jubbalandtan hadda aad maqlayso exclusive hadda Jubbaland aan Gedo ku jirin dee maba jiri kartaba because hadda Jubbooyinku webigu wuxuu gaaraa marka uu Gedo ka baxo waxaad garan kartaa marka waa webigaas uu ama labadaas webi waxa uu dheer gobolkan waxa uu leeyahay dhul dooxa ah waxa uu leeyahay buuro waaweyn ayuu leeyahay iyo dhul taag oo sare oo marka loo eego dhulka Gedo wuxuu kala baxaa dhulka la yiraahdo gobolka gowraarta iyo ma garanaysaa qaybo badan buu u kala baxaa dhulku oo maaragtay Dawo marka dhulka noocaas ah marka wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo dhul beereedka kale ee ku ah xilliga roobabka oo ah buurahaasi biyaha ay keenaan oo ayaguna marka mar labaad ku darma wabiga marka gobol ahaan waa nasiib darro haysata dadka Soomaaliyeed in general gaar ahaan dadka degan gobolka Gedo oo ayagu inta badan ay kala kulmeen bulshadii Soomaaliyeed in general
maaragtay oo aad garan karto marka loo eego kuwa maanta noo ugu jira siyaasadda ama dadka soomaaliya elitka la yidhaahdo maanta maamula soomaaliya dhigayna halka ay taalla maanta soomaaliya ood arkaysa dalka inuu noqonayo maxmiyad gobollo kala googo-an ay mar walba ku sameeyaan gobolkani maaragtay wixii xuquuqda u lahaa uusan helin isla markaana dadka ku nool gobolka oo la oran karo hadde gobol multicultural ah waa sax gedo waxaan ka koobaya ilaa 8 degmo inta aan anigu ogahay markii loo eego waqtiyadii dee marka aanu ka tagno waalida dadka soomaalida ee maanta jirta soomaaliya waxay ka kooban tahay 18 gobol iyo 93 degmo waa marka aanu ka hadalla markii ay burburtay dowladda dhexe soomaaliya waa suuragal waqtiyadan dambe dowladihii jireen inay waxaas aaseen laakiin mar walba waxaan loo noqonayaa ilaa la helo dowlad soomaaliyeed oo dadku heshiisku yahay dastuur dhisan waxaan loo noqonayaa wixii lahayay marka gobolka wuxuu ka koobanyahay marka 7 degmo dabcan degmo kale oo la yihahdo cilcadda ayaa gadaal looga daray waqtiyadii hadda maaratay 90-yadii markii burburku uu jiray 7 degmo waad garan kartaa doolow iyo luuq iyo buurba iyo baardheer 4 degmo wax marawabigaa mara mulaxa waya garbahareyna wadigu baarshali qayb uu uga aadi karaa oo dee maybe 10 miles or whatever 4 miles waxaas ku jiri karaa marka ma mara ayaga gudahooda laakiin waa xuduud buu la leeyahay marka waa gobol degmooyinkiisa oo dhan wabigaas uu maro waad ogtahay wabiga chuka waa wabiyada ugu weyn ee africa marka loo eego marka niilka laga tago waxaan filayaa wabiyada waaweyn ku nool africa ku yaala africa ayuu kamid noqon doonaa marka gobolkaas marka wuxuu leeyahay potential marka laga hadlo livestock waad ogtahay soomaaliya waa dadku waa xoolo dhaqato waa reergura gobolkan wuxuu ku yahay xoolaha nool beeraha oo ah kuwa wabiga iyo kuwa rafidka la yidhaahdo ee ku baxa irrigationka ama maarata roobka ku baxa arrintaa lagama faa'iidaysan waxaan arrintan dusha ka saarayaa dadkii sababay oo ah dadkii soomaaliyeed ee dowladnimada u qaatay qabyaalada ama gobolaysiga baan u sababaynayaa oo inaan laga faa'iidaysan gobolkaasi gaar ahaana dadka gobolka u dhashay naftirkooda aysan faa'iidaysan potentialka kan maadaama gobolka politically dowladda haddana iskuna ay ku hayeen dhibaato oo aad ogeyd hardidii kenya iyo ethiopia hare iyo haraantidii kenya ood kal hore ogeyd maaragtay in maaratay diyaaraduhu iska garaacayeen in la iska leynayo dadkii xoolaha la leynayo laleeyahay dad aan terrorist aan leynay geel la leynayo laleeyahay terrorist waa waxyaabaha fenomenamka dunida saddexaad loo gudbiyey oo maaragtay wadamada qarbiga ahi ay u gudbiyeen dunida saddexaad oo ah maaragtay in dadka la laayo oo taasuna ay keenaysa dee dad xukunka jilcay iyo dadka siyaasadda noogu jira maanta oon ahayn dadkii ehelka u ahaa siyaasadda across the board soomaaliya marka gobolahaan markaa soo ururiyo waa gobol leh resourcekaas beeraha xoolaha nool iyo mineralka oo dee inta badan aan loogeyn soomaaliya laakiin barest ahaan anigu sidaan marar badan horan oga hadlay amaba waxyaabaha buwaagta ku qoran waaata gobolkan wuxuu leeyahay gaas buu leeyahay ama gaaska dabiiciga amaba la yihahda petroleumka dhowr ceelba ku taala gedo oo marka loo eego koonfurta gobolka oo ah bardheer zone baychamal ceel baa ku yaala iyo shabeel dula oo ah xuduudda balad hawa zone areadeeda aniguna sike waxaan kamid ahaa dadkii tirada yaraa ee soomaaliya ee ka shaqeeyey shirkadihii baarayay petroleumka marka wixii documentation dabcan dee waa wax u baahan markaas inaan dadka la wadaagno overall gobolka marka waa gobolka rijka noocaasa leh dhaqaalaha leh laakiin waxaa jira dibudhac oo ah infrastructurekii oo burbursan oo gobolkii online wadooyin markaasna gobolku leeyahay maarata waadiyaal aad u fara badan ama wabiyaal wax u dhigmi kara toog wax la yihahda valleyga maaragtay stream valley fara badan buu leeyahay toogaas faraha badan iyo taqriiban xukuumadihii dalka soomaaliya ha noqoto kuwii ama ha noqoto dowladii dhexe naftirkeeda amaba ha noqoto kuwa hadda waqtiyadii burburkaba oo loo eego media u dambeeyey waxaa u dambeeyey xukuumadda hadda joogta hogaamiye mudane maxamed mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo 8 dibloda hadda uu joogay weli gobolkaas uusan $1 weli gaarsiinin marka waa nasiib darro gobolkan marka soo ururiyo wuxuu beeli karaa ama uu
horumar gaarsiin kara Soomaaliya oo idil waxa loo tahay mashruuc ciidamki loo oran jiray dooxada Juba ee wuxuu kale gaar waa partner zone waa markab lay waxa laga hadlay 50,000 expatriate buu baahan doonaa baaleen in mashruucaan fuliyo laakiin dadkii garan lahaa way dad qabyaalada ay wareersay kash gareysanaya dalkii oo boobaya oo baratay xoolihi noola dhuxushii haweenkii oo la safrinayo you name it every sector of society buu baahan in looga faa'iideeyo booka dadka hantidiisa oo la boobayo kana support taasna waxa mas'uulka ah dadka hadda maamula Soomaaliya iyo kuwa soo maamulaya intaba qolaba ay dadayaanaysaa marka in short waa gobol kara soo saaskaas leh oo baahan laga faa'iideysto waxaan hadda marka isleeyahay xilligani waa xilligi aanu u sheegi lahayn bulshadu in general dadka Soomaaliyeed inay istaqbalaan aysan anagu sameeyin waxaan aan kale hadal u gelinta aadan u sheegin bulshada geesi lama gaagixiyo waxaad soo qaaday saliida deegaanka Shabeldoola oo atri waxaad qayb ka ahayd shirkadihii dabcan baarayay ayaad la soo shaqeysay waxa la yiraahdaa amniga waa furaha nolosha ama furaha horumarka suurtagal ma tahay haddii gobolka uu amnigiisa sugo saliidaasi in la soo saari karayo oo lagula galgalan karayo shirkadaha caalamiga ah ee hore u nagax dhigay markii aanu eegno horumarku inta badan wuxuu u baahan yahay wax la yiraahdo institution functional mar haddii dowladda hadda jirta ama dowladihii soo jiray baa ahayn dowlada weyga qaabkay ku yimaadeen ahaysan ahayn xalaal aan ognahay baarlamaanka hadda jira uu yahay baarlamaan aad u liita tartibkiisu oon ognahay qaabka lagu soo doortay marka aan ku noqdo waxyaabaha qaladaadka soomaalida ay ka gudbaysaa waxay tahay haddii aan loo noqon institutioniski oo ah hay-adihii lahaa security apparatuskii ciidamadii wakaaladihii wasaaradihii isla markaana la helin dad fahmi kara waxa kan maaha kuwa hadda maamulaya dad fahmi kara responsibility-ga ama job description-ka muxuu yahay guddoomiyaha tuulada maxay tahay mas-uuliyadda laga rabo kan degmada mas-uuliyadda laga rabo kan gobolka laga rabo midka goboleedka sheeganaya oo hadda matalan haddii dal sideed madaxweyne leh arrintii hadda inay tahay viable arrintaasna waxay noqonaysaa dambi laga galaya dadka Soomaaliyeed waxaan ognahay hadda in xukuumadda Soomaaliya ay heshiis badeed heshiis petroleum legally binding ma aha baarlamaankii la rabay inuu faleed gareeyo inaad waska baarlamaanka aad arki karto oo ah rafadan aniga shan iyo kan shanaha lacagta ku siinaya marka soo ururiyo haddii ay Soomaalidu aysan lahayn institution capacity building doonimada oo aanan xukuumadda hadda jirta aysan u noqon back to the books oo ah hubinta macuusleyda waa dambi weye la gelayo in maanta maleysiya Soomaaliya la hubeeyo ayadoo la heli kara in la hubeeyo ciidanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya lagu awoodi ciidanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayadoo la ognahay in hay-adihii dastuuriga ahaa shaqaalihii lagu maalayo oo loo beegsanayo qabiil oo kara britics albodo madaxweynaha hadda maanta joogay wuxuu ka yimid xisbi yes which is fine laakiin hadii xisbi delivery garan kara waa mid delivery garan kara xisbigu ma aha inuu burburiyo institution-iga dowliga ahaa waxaa laga rabaa marka haddii dalkaas marka dowladda jirta hadday ogolaato inta beeshin daba dadka Soomaaliyeed dib loogu celiyo bay aan oran karaa baa la soo saari karaa resource dalka ku jira hadii kale hadii waxay noqonaysaa wixii ay dadkan reer galbeedku ka sameeyeen Soomaaliya in mar labaad dib Soomaaliya dagaal loo geliyo marka taa oo maana marka Soomaaliya ka hadlayo yahay waan ku soo noqon doonaa arintaas ku saleysan dawladda iyo arrimaha la halmaalay iyo beesha caalamka gobolkeena weli ku jirnaa gobolka waxaa ka jira oo muuqda runtii waxbarasho ay weliba ay salka u dhigeen dad wadaniyiin oo reer gada oo dhalinyaro u badan oo isxil qaamay waxbarashadaasi waxay ka jirtaa guud ahaan intaan ka warqabo gobolada ama aniraha degmooyinka maxaad inoo sheegi kartaa heerka ay marayso iyo xaaladda ay halka laga soo qaaday horta xagga waxbarashada maxamed gobolku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee weelka waxbarashada ee Soomaaliya hadda ka jira waxaa la oran karaa inta badan dhowr toban sano u dambeeyay walaalkiisa gobolku mar walba wuxuu galayay tobanka arday ugu fiican Soomaaliya ama afar shan buu ka qaadanayaa
تكون بقرية وحبو نمرة إلى طبعا أرضي بعد جلسة نمرة أو في عنا سوماليا أنت أصبر كوا حاسة بقى بركة كوات حيا بقى مركي دولة اللي حي بربورتين ده كقول باي ولا يسكت جليه وحيا هاي ما دام سوماليا يسوي لي ديار وعين دولة نمو وده كقول خبيالة دي يوم ما عرفت سنزيح وشرو وحيا هدين برشاد أنا يرد وحلا برا أنت وحنا فيا مز أمان ترى وحاي سكالة ذات كتشو قبلك جودهان قبلك جدا أودن يقال هان قرب تشوك تو أيضا في الرول كذي قارن ترى وهذا كي دي لايف لاين في سوماليا نقصونا يمر كلوا في سوماليا وحيا باي بحصة وحاي ذات قربها وبحاي وأنت أس سميني العكس اللي بيدو دري ذلك مر كلوا في العجاه عالم في سوماليا وقولي وأنا نوبي مش هاي تكتي وواحد سوماليا سفيف قري وحاي هاي هو يوينك يو dadka qorba joogta ahaan remittance-iga dhaqaalaha ay dirayeen marka gobolka loo eego heerka waxbarasho waxbarashada aasaasiga waxaan isleeyahay wala way jiraan waliba degmooyin dambeeya oo aan qiyaas karo degmooyinka qarkood ay la waqbar dheere ay suuragal tahay inaysan la tartami karin buulaha oo garbaharay oo kale ee possible tahay markii aan ka hadalno luuq naftankeedu dugsigeeda sare mar dhow bilowday laakiin overall marka loo eego waxbarashada aasaasiga Soomaaliya ka jirta gobolku waxa la oran karaa boqolkiiba 85 hadii aan oran 90 waxa la oran karaa waa roobka Soomaaliya ka jira taasna waxa proof gareynaya dawladda dhexe ee examid ay qaadaysay meesha ay ka galeen halka jaamacada waxa jira institution ayaa gobolka ka jira hadda garbaha meesha laga garbaha loo institution ba ka jira oo mid diini ah iyo mid magaraysa kuwan maadiga ahba jaamacadii oo ku taala bulaha international gedo basically heerka waxbarashadu wali لما جرت الدولة أو مزولك إني أورسوا هما وغيب سرزوس في Somalia ما دام يصير كذي مارك الله يبغى قبلك هرك وحبر الشدة ده ذلك ذاتك قبلك أول شيء سمعياني ذاتك شو قبلك ما يعني بتقولي إذا كذي قبلك هاي سورة قال قطعي إلى ما كفانا قبلها هم وأنا أورجينا بلشان Somalia من مارتي سلاس وكله أي وغيب قطان إلا ما تيجي لأن يرى ذاتك أو لو قال هذا ذاتك إني وحبرتان een waa hagaag dhinaca waxaan u galeena dhaqaalaha marka la eego marka laga yimaado wax soo saarka beeraha een gobolku wuxuu markii hore xilliga dawladda dhexe uu caan ku ahaa een waxa loo yaqaan ganacsiga saga gudba xuduudaha magaalada Baladhawo oo ah magaalo lagu tilmaamay inay ka mid tahay dekedaha qalalan ayaa waxay ahayd magaalo runtii ay ganacsi badan uu ka jiray ilaa haddana uu ka jiro ganacsiga magaalada maxaa nagu sheegi kara waxyaabaha ugu badan iminka oo ay bulshadu ay inta badan ka shaqeeyaan oo labada wadan oo dalka Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia maadaama balaxabo saddexda oo dhaxay u tahay soo dhawow marka la marka loo eego arrimaha ganacsiga waxa jira dhibaato badan oo ka jirta Soomaaliya in general gaar ahaan marka loo eego gedo waxa dhacsan tahay waxa jira isbaarooyin fara badan oo dalka ka jira taas waxay caqabad ku yihiin koritaanka growth-ka ganacsiga marka laga eego gobolkan oo xuduud la leeyahay Ethiopia iyo iyo Kenya waxaan ogsoonahay dadka xamar wax ka yimaada hadii aysan bulaha u marin soo leeyda isla faradeed meel ay u shaqo tagto marka loo eego wax dadku ay ku cunaan dalka Soomaaliya gudihiisa dawladda Kenya intaan waqti sanahay raashinka laga cuno Kenya ilaa marka loo eego goboladan la yiraahdo Rift Valley iyo gobolka Rift Valley oran jiray intaba ila Garissa Nairobi level waxa inta badan awnada Garissa iyo bagaashka waxyaabaha la yiraahdo ganacsada Soomaaliyeed ayaa gaarsiisa waxayna maraan waa gado oo halka xuduuddu ay soo maraan nasiib darro arrimaha beeraha lagama faa'iideysan oo waxaad garan kartaa gobolku maadaama beero badan uu leeyahay haddii ma jirto wasaarad dawladeed dawladdii la rabay inay dalka wasaaradda u sameyso waa consumer lacagta international community oo beenta ah oo ay maarta qorqorayaan baahni ka dan oo wasiirka wasaaradaha maaliyadda marka laga tago qondaynta dalka ma jira dalka production la ilaalinayo dawladdu ma laha wax la yiraahdo productivity taas marka waxay la qabaan dalka waxa marka ka jira ganacsiga ayaa ka jira gobolka xoolaha nool oo kale ay wada soo saar xoolaha oo Soomaaliya wada baasaran waa arrimo nafka u baahan beeraha iyo xoolaha noolba in qurba joogta hadda dib u fiirina mar labaad ay macnaha isku dardarsadaan group iyo waxay doonaan baahan noqdaan in loo sameeyo suuqeyn dadka Soomaaliyeed waana sameyn karnaa waxaan isleeyahay haddii ay timaado dowlad transparency ah oo ogol in maaragtay ay
كفايديس وود دتك قرب جوت الصومالية بنات حكومة غن أنا شو عم سلايا الصومالية بهاي كم تري دونتو وقت يدو ويا إن قبل البرنامج كان قصي سقينا قبل كا سؤال شو قدام بس كان كاوي ديني وحوي واحد سوق عدي قرب جوت إن أي لذا هي أود وحقوق قبل كا رسو قبل كا واحد ترى واحد اللي على الحجاج له أو قبل كا هدي قرب جوت أي قصدان مال جلين الحجاج له إني ما نسي الحجاج له سين أمني قصو كرسو مركا ملقي يا بينا تقول ده إذا أمام عندك ما تقول هيسان إن المشاريع كيف لسان قبل كا فايس استاذ صوت قبل قاعده وحا كسود مشاريع بدن با كسوتا وحا دوتا اي وحا برشده ان كان ليني وحا قيب كا بقولكي ب 700 مال جلنتي دادكا قرب جوقتا قبل كو دشاي وحا جرا غراسي يير يير ما كجرا او قبل كا كجرا لكن وحيابها انا حاس سبوت جرينين او دم با جرا مرتي بروج كلا قبل كي هو سياسه هانو قسن يحي حكومه دي لربي ان اي صوماليا اي اوداديسو دولت maamulaha iyo dowladnimadu ay tahay xukuumad aan ku guuleysan karin oo just dad ay marti qabyaaladu la weyntahay alaarkayso maanta in Soomaalidu ay kala jacaylaysanayso alaarkayso wasaaradii hadda ka soo qaad xukuumadii dadkii shaqaalii rayd Soomaaliya sidaan hadda ka dhageysanayno ama aan ku daba jirro qoraalada hadda ka imaanaya swaab uu ku sameeyay madaxweynaha maadaama kale uu cayrinayo taas waxa la oran karaa marka waan sidii dadka bulshada Soomaaliya haysta waan dareemayna oo hadda marka loo eego dadka qurbi dadka u dhashay gobolka Gedo wada kaysay waqtiyada u dambeeyay waxay ku baaqayeen in madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu yimaado Gedo ayna la xisaabtamaan maflaya mar dambe qaabkii gobolkani uu xukuumad kasto timaada oo maarad ugu socon jiray gacanta inay dhici doonto waa in la wada xisaabtamaa ah marka koobaad lacagihii gobolkan ka baaqday hadda marka loo eego 8 bilood oo dowladda aan jirto way ugu horeysay black money-gii madaxweynuhu ama dowladda Soomaaliya qaadatay kuma tilmaantay lacag ay qaybisay xilliga hadda abaarihii hore 4500 kun baa la sheegay in la siiyay Jubaland iyo gobolada Soomaaliya qayb ka mid ah lacag kale loo qaybiyay 7 milyan miya ma aqaan waxa laga qaatay baan maqlay kambaniyo dowladdu ay isla gashay walow ay isbuli baarlamaankiina ka hadal iyo barsay laakiin waxaanu lacagta 7 milyan in la qaybiyay oo gobolada loo qaybiyay Soomaaliya iyo lacagti deeyay xaq ay u lahayd gobolkan oo u lahaa qoondada Jubaland ay ku lahayd ma ahayn maaragtay de I don't think in maaragtay dalku waa federal hadii aan la ilaalin suurka iyo sharciga aan la ilaalin oo commander in chief ninka hadda jooga villa Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Axmed Sheekh Maxamuud I don't think marka exercise uu heli doono diyaarna uu raaciyo kala ma noqon doonta hadana noo nahay dadka qurba joogta ee gobolka u dhashay asas transparency warna ina maartay xisaab laba oo helo ta kale waxa la tixgelinayaa rabitaanka shacabka oo dadka inta gooyinka gobolka dadka joogay ay hadda taagan yihiin in ay ugu doortaan cid ay maamuleysa aysan ahaan in dibadda kor loo keeno mana qaba Soomaaliya halka federalism ku tasdi anu warti aan waxa qaba Soomaaliya ee federal diyaar u ah in xaliga kan laakiin in the books bay ku jirtaa marka in aanu ka qayb qaadano dibdiska dastuurka la oo hadda ah aysan dhicin de maaragtay in sidii baarlamaankii shan iyo soo doorashan qaadaysan dhicin waxaan jeclahay inaan hadda ka faa'iidaysto in dadka Soomaaliyeed ay runta u gudbaan isla markaana ay is aqbalaan oo ay maaragtay joojiyaan maaragtay discrimination ka iga dhacdooda okay waxaa jira mudane asad guux dadweyne oo ku salaysan maamulka Jubaland oo kala marka la yiraahdo dadka gado inta badan maamulka lama dhacsano haddana waxaa jira dad gobolka ugu dhashay oo maamulka ka tirsan dadkii waxaan moodaa in laba dhagax dhexdood ku jiraan suurtagal ma aheyn bulshada inay dhinac isugu cagduwato oo ay ayuhuga ka tashato haddii Jubaland ka mid noqonayaan ay si sharci iyo nidaam iyo xaqooga ku helaan haddii ay ka mid noqonayaan gobol ahaan isu taagaan arrintaas wali walaf ma lagu dayo runtii waa su'aal aad wanaagsan marka loo eego Jubaland exclusive Jubaland waa gedo anigu ma qabo inaan hadda ka mid noqonayna inaan ka tagayno meesha ma taalo Jubaland oo marka kood waxay ku aasaasantay saddex gobol oo isu yimid waa inaan u noqonaa taariikh dib ugu noqono waa gedo Jubaland dhexe iyo Jubaland hoose waxaan ognahay Jubaland dhexe gacanta kuma jirto hadda oo dowladdu ma maamusho Jubaland hoose waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto wareysigay goor hore waxaan mention gareey buule in fact waan ku qaldamay waxa ay ahayd waxa xorta ah oo hadda maanta Jubaland Jubaland hoose ka xor ah waa Kismaayo iyo Doble
وهذه حدود كون فينا او ميل مارك تجست يا دو غران كتو هذه حدود انا وري مارك وري دي مو عين لكن لو انا كرو دد ما كنول اي غدو اولموست غوبر كو حروي دي ما تعاوي لي هي اي غانت دولتو كما جرت او غانت دد غوبر كوديس جو كما جرت ما جرت سو هاش مركه وحي تاهي اي مامل حمد كتبت الصوماليا با صوبتي 17 سنه ان صوماليا دحفديان مارتي اي نن او كو هيستو حوك دور قرلوس حوك قولت كتب اللان بركا دل عن دستور كيسي لإلالينين نوم رحويني يوصل إلالينين بارلمان كي نفسه كيسو بارلمان آد قولي تا حياما أصبرك وحيكي ريسا دي دلكو مالها داد كان هادا كجرة واحد شرتي وراه ورنجري الله ونحريسو قامي ورئيس الصوماليا حكومة دي أودة بنديد حمسيات الله ونحريسو وأدل تاجر يدل فخري وكدرن رول بيسكلي ولي وانتي وي دركه كاني رسوس بدن او لا يهي باجرا هدي marka dadku ay is aqbalaan looga faaideeyo lahela truth ah dadka in la siyo antidi dadka laga dhacay antidi loo celiyo dadku waxay kala qabeen waxaan lagu heshiyo loona daadiyo dawlad wanaagga ee laga baxo British International Community ga oo ah tabar istaanka ee dawladaha qarbiga ee Brooks work ay ku hayaan Afrika gaar ahaan Soomaaliya ee waxaan isleeyahay waa arin dadku ay ka wada faa'iideysan karaan gobolkana waxaan isleeyahay hadaan ku hadlo capacity-ga magacayga dadka gobolka u dhashay iyo intellectual-ka dadka Soomaalnimada markaan u hadlo ma ku daawan doono mar dambe in mar dad shakhsiyaad ay ku takalfalaan sida ummada isla markaana ay riyan walaad ka dhaxweeya Soomaaliya haday noqoto qarbiga heedaha dawladaha qaranka ee Kenya iyo Ethiopia including dawladda Djibouti waa dawlad Soomaaliyeed laakiin ay muuqato sida hadda cad in aysan lahayn transparency ka hayn arrimaha Soomaaliya waa nasiib darro in maanta madaxweynaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka sameeyay qabyaalad isla markaana uu sameeyay maareeyay proxy war oo aan garan karo dadkii fugitive ka Soomaaliya ka oo hadda ku daray dawladdiisii oo la garan karayso markaan oo hadda arran baabe qofna marka dabcan markaan u noqdo aragtida aniga shakhsi ahaaneed iyo roolka iga saaran marka loo eego humanitarian-ka markaan ka hadlo iyo markaan ka hadlo arrimaha activist-ka ee ka jira dunida aduun sharciga ka jira rule of law idan ma taa cid dambiga shay hadii la helo cid dambiga shay wax ku cad dambiga badan loo xukun karaa jira markii ay maato waqtigu habboonaado waxaan markii kula tilnay bulshaduna inay ilaahay ka baqaan oo maartay isaqbalaan joojiyaan maartay outsource gadalka ku sameeyaan in general gaar ahaan kuwa xukumadaha noocay maanta waa yahay mirirka ugu dambeeya qolba joogta gobolka ugu dhalatay waa maxaa baaqad u dareysid qolba joogta gobolka ugu dhalatay waxaan dareeyaa waxay tahay waxaad ogsoontiin Soomaaliya waxaan rabaa inaan halka ku amaano ganacsiga Soomaaliyeed waxaan ognahay Soomaaliya maanta waxa ka jira marka loo eego Afrika telecommunication ka jira Afrika waan aragnay Soomaaliya waa number 1 marka loo eego South Africa Soomaaliya ka haysata dadkaas waa Soomaali ganacsata goolayna ka kala yimaadeen waxaad ogtahay remittance-ka lacagaha adduunka maanta bangiyada ka jira Soomaaliya walow ay dhibaato ku tahay oo mar walba marka institution-ka laga tago ay dib ka tahay oo la burburiyo bangiga dhexe Soomaaliya oo diis la weeyo ciidamada Soomaaliya oo wadada la weeyo qarigana ku jira maanta international community ay ku cadaadinayaan Soomaaliya in jabaado laga sameeyo Soomaaliya taa uu isleey la hubeyo waxyaabahaas waxa la yahay marka dadku u dhashay gobolka gedo haddii Soomaalidu risk taker way I don't think in kicho xamar oo xabadu ka dhacay safar la dadka lagu leenayo qaraxad aragtay dibadda dadka Soomaaliyeed haysto waxa ka socda ganacsi waa dadkii joogay oo dhashay deegaanka xamar ba galay riskiga as qaatay marka loo qeybaha kala Soomaaliya waxaan horlaa dadku dhashay gobolka gedo in general horognahay gobolka aad u tahay oo aha multipotka aha aad u baahday inaad wax ku baratay arjeeyo oo dadku wax ku bartay gedaad kamid ahayd ay jiraan dad fara badan oo u dhashay gobolka marka gedaanu ka hadalo inta badan waxa ay baada maskaxda oo exclusive hal qabiila kaliya in dadku ay focus ka saaraan yes of course walkiisa sagashan isan ayaga ayaa degan gobolka ma dadan min ma in gobolku dad isla deganay
مواطن كويه هاي إنه أوضح شيء وطنك إنه كله يهانتي يدعان ذلك فكا حد يدي هذا في سنة هذا مرتبة كان قطعه واحد برتاي political science واحد برتاي جدو أنا مركب قبل نوشي كان قبل يالد داعي مارتاي لورانا اليوم قبل بحر كان له أنا ما سوى ربع دب دعك سنة سوماليا وين عقله بشقيه مركب ذلك قبل كا ورمجت قبل كا جدو ولادو كم يتعب خام فريا فلان أنا ذلك دب هو نون investment كسمينا ذلك أنا ما نبت قريدي يوحانو السويش بيلدين باكشرا وانا كذا يبغى عندنا لكن مور أتفكرشين عنو جاو كوكيس وكذا أما كوكيس وكولا سوماليا فلو دولار باقل يا دالكي جنريشن با إيمانا يا خلقا بركو حامور بي شاق حامور بي سان مركا تطقا كوكي دان هاي لان دالكو دي إلا هنسو دو قرام كنو غوشي خف بول باق قولي مالي يا مالي تيسا خف كاور مالي يا بجرو مركا وح مركا عنو نفتش علي سانا بجرتو وحانو سوماليا قبل بادين كرا وليبا قاستن دادك داعدا يا فايسل أدنقو عاد اللي أيني قتانو كاقا مادو عني هذيك ايو تيم غايلة تي في ريسيج كاد كووتو سوماليا يعني ما وعيق لنتا إنا دانو كوكوذبنو قبيالة دلاغا صوب لغو بيه دادك دلاغا كاني وانا سمين كررا وادو قيد سوماليا وحالي غفل ييج برنامج كي أولي هورمين تريربية سوماليا وحيب بان تمر لبادو حالي لادو إن ديب لوغو سوميه إلي بتركي جاه qabki soomaaliyeed ee la jabiyay waxa soo celin kara dadka daacadaya iyo dadka saynisiga ku jiraa Soomaalida ama joogta waagad waayay aad iyo aad baad maasantahay inta aan ku saafmeerayna barnaamijkeena aan u macdarna xaaladda gobolka Gedo iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya oo maanta number 2 nagu aha Cabdi Maxamed Shire oo ku aadan Asad Juucu kuna sugan dalka Mareykanka dhamaan daawadayaasha waan salaamayna barnaamijkan intan mid lamid ku kulmayna dhamaantiin Soomaalinimo iyo wanaag sida uu ino sheegay aqoonyanka ayaan idin wada dhaafayna mudane markala aad baa ku salaamayna waxaan jecelan lahaa inaan ku daro last minute